xilbana ka tirsan baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ayaa si weyn u amaanay howlgalka xasilinta caasimada dalka ee ciidamada amaanku ay ka wadaan magaalada Muqdisho waana ay ku tilmaameen talaabo hore loo qaaday oo lagu xaqiijin karo amniga magaalada wariyaha Cabdullaahi Axmed Kulmiye ayaa noo diyaariyay warbixinta warka boqoshadan ay ku tageen qaar ka mid ah isgoysyada degmooyinka gobolka Banaadir ay ciidamada xasilinta caasimada ka wadaan howlaha lagu sugayo amaanka guud ee magaalada xilbanaadan ka tirsan aqalka sare dalka iyo golaha shacabka ayaa dhiirigelintii moraliska ciidanka hareeray maalin u taagan sugida amaanka si bulshada ugu noolaato amni isgoysyada ay booqdeen ayaa waxa ka mid ah albaraka cali kamiin barwax laba dhagax fagax afar darjiino xarriyaale siinaay jidmareexan sanca iyo holwadaag ee degmooyin gobolka Banaadir xilbanaadan ayaa dadweynaha ku nool goobaha ay booqdeen kula shaheen meel maqaayad ah ayagoo ka waraysay baahida shacabka maadaama ay matalaan shacabka iyo sida ay ula qayb qaadan lahaayeen shacabka inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee ku hoolan xasilinta caasimada xilbanaadan ayaa kala ahaa xilbanaan Axmed Maxamuud Sheekh Dhagaweyne xilbanaan Samir Xasan Cabdulle Senator Jawaahir Axmed Cilmi xilbanaan Maxamed Xuseen Isaaq waxaana isla markaana xilbanaanada kale iyo madaxda dalka ka codsadeen inay ka qayb qaataan dhiirigelinta iyo moraliska ciidamada xasilinta caasimada ee ku hoolan sugida amaanka iyo sidii ciidamada ugu guuleysan lahaayeen kooxda nabadiidka ee cadeystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed markuu soo gabagabeeyay booqashadan ay ku tageen xilbanaanadan isgoysyada degmooyinka gobolka Banaadir ay ciidamada xasilinta caasimada ka wadaan sugida amaanka guud ee magaalada ayay isgoyska holwadaag kula hadleen warbaahinta qaranka Soomaaliyeed gobolku aan istaagno shacabku waa inuu soo yaacayeen runtii aad iyo aad ayay baahi weyn ayay u jirtaa inay dawladdooda ay arkaan marka sidaa darteed waxaan aan caawa laga bilaabo waxaan anaga go'aansanaa ma qorshaha wadnu waxa ka mid ah inaan degmooyinko dhan xurmo aan gobol aan kula kulanno dadweynaha aan kula shirin inaan yeelano waana la shaqeynaynaa ciidamadeena waxaan joognaa isgoyska holwadaag ee bakaaraha annagoo kormeer ku soo marnay dhammaan magaalada oo dhan oo ku kuurgalayna siday u socdaan howlahan amniga waxaan hambalyihii boogaadin u diraynaa ciidamada qalabka sido sida wanaagsan oo ay magaalada uga howlgaleen oo dhammaan ay u adkeeyeen amniga oo ay uga gacan sarreeyeen kooxda ugisaha kooxda ugis oo hadda muxuu ahaa taladeeda ay ku soo aartay inay shacabka gumaado runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay sida maaragtay ammaanka uu yahay maanta iyo sidii uu ahaan jiray markaan isku fiirino waxaan ku faraxsannahay caawa sida uu yahay ammaanka aan soo indhahana ku soo aragnay waxaan rabnaa inaan halkan uga dirno hambalyo iyo bogaadin ciidamada qalabka sida waxaan ka codsanayaa magaraysa xukuumadda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in ciidamada xuquuqdoodii loo dhammaystiro si magaranaysa nabadgelyadu ay isu sugnaato waxaan kaloo muxuu ahay u soo jeedinayaa xukuumadda guud ahaan labada aqal in la garab galo ciidamada saraakiisha ciidamada ay la kulmeen xilbanaadan ayaa waxaa ka muuqatay dareen farxadeed iyo kalsooni ay ku gudan karaan waajibaadkooda shaqo ayadoo ciidamada ammaanka si taxaddar iyo feegnaan ku dhexan ay u baarayeen isa socodka dadka iyo gaadiidka taasoo loo gol leeyahay togo falalka amni darada cabdullaahi axmed kulmiye warbaahinta qaranka soomaaliyeed magaalada muqdisho